بسم الله الرحمن الرحيم waxaan halkaan isugu nimid inaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed fariinta been abuurka ah ee soo gaartay aan u cadeyno goobtan aan joogno school Bulusia waa goob asalkeedu u lahaa taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo akadeemiyada booliska General Kahi ee sababaha loogu doortay in looga dhiso halkaan kulliyadda ciidanka booliska ba ay ahayd sababo keenay cimilo ahaan iyo eriida ay ku taalo oo ku fiican in toobar lagu galo bacaadkan iyo looga faa'iideysto badda dhinaceeda oo ciidanku toobarkoodu ay adkaanshahooda iyo physically lagu dhisi karo waa sababihii 60 sano ka hor ama 60 sano ka horba loogu doortay akadeemiyada booliska in goobtan laga dhiso burburkii kadib goobtan waxay noqotay meel dadka Soomaaliyeed ay ku aasaan dadka ka soo dhinta boqolkiiba 70%-na waxaa aaska loogu bilaabay ciidamadii dowladihii ku meel gaarka ahaa iyo kuwii centralka ahaa ee dalka soo marayba dagaaladii lagu la jiray kooxahan dhawaarita noocyadooda kala duwanba dadkii ku soo dhintay halgamayaashii shahiidintii ku soo dhintay dhamaantooda ku duugan goobtan waxaan saaka maqalnay in la yiri qabuurta lagala baxo meedadka cid dhahdayna ma leh meeshaan taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed awood ku leh oo waardiyeeya sababta loogu wareejiyay derbigaasina waxay ka mid tahay sugidda ammaanka goobta maadaama godka hoose ee goobtan ay ciidanku dabriid ku sameeyaan had iyo jeer ay ku tababartaan maadaama ay badatay dhibaatooyinka kooxaha argagixisada ay dadka la beegsadaan in la kontrolo goobta la waardiyeeyo sidee u dhici kartaa in daraadna qof lagu duugo qof door bilood koor lagu duugayna ka bixiya la dhaho oo taliska booliiska dhahay ama cid walbo dhahday la dhaho sidee ku dhici kartaa shalay maaha daraad meeshaan meeda yaalay qofaa lagu duugayay maantana waxaa la sheegaa in la yiri lagala baxo wax jira maahan mana ka soo bixin taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo afkood aan ku hadlaayo labadaba ma jirto cid tiri qabuurtan hal la faago waa qalad arrimahaasu mana dhicin dee qofkii qof uga aasan yahay oo gartay inuu kala baxa meedkiisa xuro u yahay qof walba ehelkiisa xukuma hadday dantooda ayaga gaarka ah ay qabatay inay ka baxsadaan waalidiintooda sida haddaba dhacday haddee waa loo fududeynaa ciidankuna gacan ay ku siiyeen uu baxsaday meeshii ku habboon oo asaga la rabay ayuu geystay laakiin ma jiro amar ah in lagala baxo goobtan meedka lagu aasay ee muddada ku aasan mana jirto meel taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo arintaa ku soo saaray way dhici kartaa goobtan waxaa lagu caadeysatay dadka tuugada magaalada wax ku soo dhaca ee cabtooyda inay yimaadaan sahan dheer iyo warbixino dheer iyo baaris dheer oo la sameeyey waxaa la ogaaday in goobtan ay dadka balwadaha kala duwan la habeen iyo maalin isugu yimaadaan si loo kontroolo loona xajiyo goobta waxaa lagu wareejiyey derbi waxaa la keenay ciidan waardiyeeye sida saakaba dhacday oo allah u naxariistee eheladii qaraabadii ajakis markay imaanayeen ciidankaas soo dhaweeyey waxayna ka codsadeen inay aabahooda meesha ka saartaan oo ay meel kale geystaan hore u soo go'aansanay dheen familkiya yimid waa lagu gacansiiyey ambalaastooda la soo galeen waa la caawiyey laakiin ma jirto amar taliska booliiska ka soo baxay oo dhahaya meedadka meesha lagala baxo mana dhicin horeen uma dhici doonto taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed xarumo uu leeyahay waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed ee dadka uga aasan yahay goobtan walaal xura u tahay haddii qof uu kaaga aasan yahay aad meel ka habboon u haysato cid kugu haysata ma leh haddii la bixinayana waa siyaasad guud oo dowladda u degsan hadday rabto ayada idinku soo wargeli doonta laakiin wararka ku tirkutaynta waxaa la yiri hala baxsada meedka cid dhahdayna ma jirto cidii doontaana ma jirto waxaa garabkayga taagan marxuumka ajakis wiilkiisa oo asaga ka mid ahaa dadkii maantay goobta meedka kala baxay laakiin historigiisa asaga idinka sheekeynaya ee sababta ku dhacday mana jirto waxaa idin xaqiijinaa oo istaaggan idinku xaqiijinaa meelay dowladda amar ku soo saartay dhahaya qabuuraha hala faago mana lagu baran mana dhicin laakiin ogaada goobtan waa goob ciidan waa ogtay in ammaanka la sugo inay qasabta in la ogaado cidda soo galays inay qasabta in la ogaado wax lagu duugay naftirkooda inay qasabta sababtoo ah kiisaska dilka ah ee qarsoodiga batay ciidanka booliiska Soomaaliyeed xarun walba oo cid lagu duugi doono oo hadda qabuur ah waxaa samayn doonaa kontrol sababta qofka la duugayo naftirkiisa meeshay ku jirtaa in la ogaado.
wuxuu u dhintay, sababta u dhintay, meesha ku dhintay, cidda duugaysa in ehelkiisa tahay, waxaas dhan waa la xaqiijinaa. Mana dhici doonto goob dambe oo qabri ah oo qof lisaga duugay oo anaga aan aqbalna insha Allah. Si looga hortago arrimahaas, kiisaska qarsoon, dilalka qarsoon ee magaalada ka dhacay, si aan uga hortagno, waxaa isla qaadanay inaan sameyno goob walba dad lagu aasayo. Qofkaad aasaysa haddaadan wadin warqad caddaynaysa sababta u dhintay iyo ehelkiisa inaad tahay, inaad iska duugi karin. Dhibaatada dadkeena kasoo gaartay waa ka waraysa media, waa la socotay.